atuu aragtay waxa weeye umar labaadkan ku soo noqday madaxweynaha weeye waxaan labada jeerna baan anaga gooseen u tagno dana waxaan aragnaa xeerka la gudbiyay inuu yahay xeer aan u fasaxayn dalkan doolasho ka dhacdo waxaan aragnaa habka loo wado taysarahan la wado inay tahay hab lagu habsaminayo ogaanaystahay inay doorasho dhacdo waxaanu jecelnahay insha allahu tacaala inaan marka sabtida qulanta u dambaysa aan madaxweyne is aragno inaan ka soo saari doono war ina waxaan ay wadaan ay socoto taysaro oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey iyo inaanu arintaa iska hortaagno si aanay doorasho ay u suurto gasho doorashada taysaraha lama diidana laakiin caqliga ma gasho taysara ma kala qabto ayaa laan ictiraafaya waa wax habraa lagu sheekeeyo taysara ma kala qabtaa la qabanay voter registration oo waa laga soo dhex saaraya taasna wax suurtagelisa maaha waa khidad aan waxaan u aragnaa waddanka mugdi gelinaysa haddii aan arrintaa laga heshiinin oon sabtida aanu ka heshiinin warda maan ka soo saari doona laakiin sabtan weliba haddaan beri sugi doona tia insha allah maxaa kulamada dib u rutidaya mudane guddoomiye taa iyaga weydiinaysaa laakiin ana waxaa ogtahay inaanu ilaa bisha 23-ka bisha hore august ergaanu ahayn war ka daayasan wax loo wada baan lahay wuu naga soo dhammaanayaa dulqaadka yaan la isku joojin la isku joojin maayo haddaad dib taarikhu raacdaan 4-9-ka bay ka bilaabatay dagaalkii wuxuu ka dhacday la isku joojin maayo la isku joojin maayo dalkan ku socon maayo haddaa la isku joojin waayo waxaa ka dhicin doona waa ku xumayaran doona